aad u mahadsan tahay walaal. Aniga qurto baan ku soo koray, muddo badan baan joogay. Intaas kadib waxaan ka shaqeynayay, my background-kayga waxay tahay media. Shan sano ka hor waxaan bilaabay barnaamijyo aan Soomaalida isdhexgeliyo qurbada iyo dadka wadanka jooga. Waxaa la yiraahdaa Integration TV, isdhexgalka bulshada. And so masha Allah, so it has for YouTube guys that are either person. We have a YouTube channel of 50,000 subscribers, which is about 1 million views. And masha Allah, so some other Odan were here. My wasn't called any person to put the children and another person to put a Kurbaha either. marka maxay kugu qaadatay abuuritaankaagi channelkan Integration TV iyo dabcan caqabado ma kala kulantay markaad abuureysay iyo ilaa hadda uu halkan soo gaaray dad badan ay ku taxan yihiin? Aha, so TV-ga waxaan u bilaabay markaan kaaga ku soo korayay. Waxaan fahmay maan aqoonin Soomaaliya, dadka Soomaalida meeshaan ka imid, saasaan ku soo koray. Markaan caruurdalay baan fahmay, haddii aan aniga caruurteeda waxaan baray hormay baranayaan, markaasaan dad badan baa jira oo saaso ah. So waxaan markaasaan iska bilaabay waxaa idi sababtay tahay caruurteeda inay wadankooda bataan, dadkooda, afkooda, and then inay ogaanaan Soomaalida waa dad wanaagsan iyo wadankan kalena waa wadan wanaagsan. So anaa soddon sana qurbo joogay soo laabtay. And hadii horto waxaad ku sugantay gudaha dalka, garow ayaa timid, waxaad kaloo hadda joogtaa Jubaland, xamarna waa tagtay, marar badanna saas oo kale waad samaysaa. Ima socdaalkaaga wadanka waad kusoo laalaabato, maxaad ka samaysaa barnaamijyo noocee ah baad hadda samaynaysaa? Ha, hadda waxaan ku noolahay magaalada Kismaayo, waan soo laabtay, qodobaan ka soo laabtay. Inta badan waxaan arkay hadda 16 magaalo oo Soomaaliya ku saabsan. Masha Allah, wadanka waxaan jecelahay inaan arko magaalo walba, because dadka waa kala nooc. Dad keliya nahay, dhaqanka waa kala nooc, luuqada waa kala nooc. So meel walbaan tago waxaan barnaamijyo ka duubaa dadka isbartaan. Dadka Soomaaliyeed hadda 30 sanood burburkii iyo wixii dhacay waa dad kala fogaaday. Isdhexgalka bulshada waa loo baahan yahay inay dadku ogaadaan walaalka oo xaggaa jooga iyo walaashada xaggaa joogta waa dad isku mid ah. Hadda marka qurbaha si toosaad usoo macasalaamisay oo macnaha wadanka degantahay? Ha, magaalada Kismaayo ku noolahay mashaallah. Hagaag, qorshahaagu muxuu yahay marka hadda barnaamijyadaadii waad sii wadaysaa dabcan? Ha, hadda barnaamijyo badan baan soo wadaa oo ku saabsan barwaaqada wadanka Soomaaliya oo dhan. Haddii tahay caafimaadka wadankeena taalo, haddii tahay waxbarashada dhalinyarada oo waxbartay, jeesu waxay ku saabsan tahay wadanka waxa wanaagsan. Insha Allah waxaan rabaa inaan adduunka dhan Soomaalida meelka jooga inay bartaan wadankooda si fiican. Waxaan haysanaa wadanka ugu wanaagsan adduunka, anaga Soomaaliya ma arkayna waxaas. Maalin walba hadda markaan badda aado Kismaayo waxaa idhaahdaa maasha Allah, alxamdulilah, ilaahay min amni siiyey ma garanayno. Insha Allah barnaamijyadan soo fulin doono cuntada, caafimaadka, hawada, ina dadkan tusno wadankeena haddii ay ku shaqeyno waa horumari karnaa. Intii aad ku jirtay barnaamijyadan aad samaynaysay Integration TV iyo showyadaagada soo saaraysay, wax caqabadaah oo aad kala kulantay ma jirtaa oo aad hadda nala wadaagi karta waxyaabihii aadan ilaawi karin wax kugu xasuusta badna? Aniga gabar baan ahay. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waa taqaana miyiga kuma jiraan in badan. So challenge-ka badan aniga laftima u sheegtahay dad badan baa ku quureen cilmigaan leedahay iyo waxaad baratay iyo waxaad samaynaysay. Dad badan ma fahmayaan hadda waxaan sameeyo, bal insha Allah aniga waxaan rabaa taariikhdeeda in hadda maaha maybe markaan dhinto oo markaan weynaado oo dadku fahmaan. Masha Allah, maanta barnaamijyan haynaa YouTube-ka ku jira oo wadankeena qurux badan yahay oo wax wanaagsan laga daawanayo oo wax fiican laga sheegayo. Google hadday sawiro wanaagsan laga hesho, Integration TV video wanaagsan, intaasaa muhiim ah. Dadka Soomaalida ma fahmaan wadankaaga haddaa caayaysid qurunka qoraysid, hadda internet-ka waa village wire, waa dadka dhan baa arkitaa waxaas. So waa inaan wanaag wadankeena ka sheegnaa. Challenge badan baan la kulmay. Kelimada naag ka dhig aan la soo baxay waxay ku saabsan tahay challenge-ka badan aan soo maray. Dad baa rabay inay isameeyaan markaan Soomaali iman jiray, markaan gobolo kale tegi jiray, dad baa ii diiday inaan wax duubo. So qofka uma joojin, waan wada barnaamijkayga.
إلا إيو حد ودن هي كنا الله هاي الحمد لله فتتكم حقوش نيديا دليتنيا قفلت توجين جوين ساقة هور إصدع دحبة سدة وحبرتها الدينك ورغتكي محاكة تريد أواي أديد أنت بدن مركز صورك تبوستي هذا هديت هاي تويرك أما فيسبوك سوشيال ميديا هوردن وحد استعماشا هالكوديك نما هاشتاك لدى هاي ناقص كاديك إيري قاسبل تفاصيلك بحيو واحد ولا جيد ناقص كاديك يعني تكاديك وحواي إيري قاسبل وحاكسنا تنشوي هوا يدين ويدي وسورن شكل مركز شدير تمرو بلاش ما شاء الله سو مصري واحد نودر يسوك كشير قالا واحد ناقص كاديك أول كداك واحد أنا جل محقوب بدري ناقص كاديك وحبرته دحدة حدو يسعبك وحبره because gabdhihi Soomaalimo waani nolosha waxa loo leeyahay ka dib horeya oo nisa garnaqo qofkorni gabadh Soomaaliyeed gabadhaha inay adkaadaan inay wax bartaan guriga ka adkaanta arurta waa ka adkaan kartaa ninkaaga masha Allah ka dambeyn kartaa tacliin waa baran kartaa qofku waani gabdhaha Soomaaliyeed waxa la jiro gabdhihi Soomaaliyeed haddii inta Soomaaliyeed waxa la dhahay sidee saado sagaasa almaanta kishiye kicinaa kicinu waa lagu tiri karaa gabdhii waana guriga waa in laga shaqeeyaa muhiim waay gabdhaha Soomaaliyeed waa inay daalan inay ka fikiraan tacliintooda hooyo wax baratay arintii wax bari karta hooyo wax baratay arintii wax bari karta insha Allah waxaan dadaalaynaa inaan barnaamijyo u sameyno dumarka Soomaaliyeed si fikirka loo reeyaan nolosha maaha iska soo nolosha ugu shay tahay caruur baan dhalaynaa caruurta maxaa uga tegaynaa maxaa ku kordhinaynaa inay u korayaan إن شاء الله ماك كديك وح وانت تفضلت احنا حدا قبلها الصومالية. قدام فين تي سؤالي ده قدام فين سا محد تعيش هاي أو دخلنا عيبة تعيش أنا وقت هديت هنا دوكمنتري دخل قره قرنيه شري كرهات سميسو ما كوغو جيره فكر نوعاسه او برته كمان لا دخل كره waxaan xusuustaa isna qoran markaan barnaamijyada TV-ga Canada ka bilaabay ee ummadda cadaanka dhan oo Canada ku nool aan ku jiray Soomaaliya oo shaqeeyay waxay bartaan dadka wanaagsan waxaan xusuustaa markii ugu horeysay aan Soomaaliya aan dadka ugu qosnay aan Soomaaliya mustaqbalka dadka Soomaaliya ee ku degaysanayaan gabar qurbo ku soo kortay baa tahay markaan oran jiray maanta ma fahmaysaan waxaas aniga taariikhdayda waxaan rabaa inaan dadku fahmaan qofku dadku soo koray oo Soomaali ah waa Soomaali dadkaas waa dad nadiif ah dad wanaagsan hadda dadnimada oo dhan wadankooda way rabaa inay yimaadaan kuwa wax bartay inay cilmiga u keenaan wadankooda soo yaa soo dhaweynayo haddii qof hadda Soomaali leeyahay Soomaali mitii soo Soomaali kuma hadashid yaa soo dhaweynayo dadkan so taariikhdeeda waxaa rabaa insha Allah in dadka ogaanaan dad badan oo qurbo ku yimi soo celinay oo cilmi leh wadankooda wax tari kara iyo dad wadanka ku nool oo raba inay wax bartaan oo hormaraan wadankooda insha allah waa dadaalaynaa hadda dad badan baa soo laabtay alxamdulilah markaa arkay yuutubkeega dadka wareysiga ka qaadayo dad aan bulshada baray so maaha nolosheeda anigmidmuskiri waxaan ka fikirayaa caruurteeda markay weynaadaan inay dad wanaagsan ka arkaan tv-ga wax wanaagsana soo gelino waan nacay qarax iyo balaayo laga hadlayo soomaalida iyo negativeka waa inaan positiveka badinaa inaan wadankeena wax wanaagsan ka sheegna inaan dadkeena wax wanaagsan ka sheegna nin walba wuu ogyahay wuxuu yahay haddii aan cayno ugsumaynayno soomaali baan nahay aniga sumaynana wadankeena anaga sumaynana ma dhici kartaa marka ma kugu jirtaa qorshaha inaad aad tababar siiso sidaan u fikirayso oo kale si ay ugu fikiraan wariyaasha ka shaqeeya gudaha oo laga yaabo inaysan fursado badan u helin tababaro kor lagu qaadiyo tayadooda wax soo saar in loo sameeyo ma kugu jirtaa adiga qorshaha inaad ka qayb qaadato aad ka caawiso sidii ay tababarada aad qabto iyo aqoonta aad leedahay wax uga gaarsiin lahayd wariyaasha kale ee gudaha gabdhaha iyo wiilalba ha ahaadeen ha hadda bulanisho waan sameeyaa hadda intaas for volunteer baan ku sameeyaa Jubaland TV gabdho iyo wiilal badan hadda waxaan balaaminaa tababarka wareysiga si ay u sameeyaan kamarada si ay u qabtaan maaha nolosha jas adiga waxa baratay qof kale aa wax sii bartay baa ka wanaagsan so insha allah waxaan amnaa programo wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed u sameeyno Jubaland TV ku saabsan kasoo bixi doona iyo show weeye oo weekdaysta yaaki maxaa umaanee kasoo bixi doona bisha bisha lixda ah so insha allah dadaalaynaa tacliinta waa inaa qof kale u gudbisa adigana saas wax usii baranaysaa
inaan barto dadkeega iyo dulkeega iyo afkeega iyo diinta waxaan isidhi markii aan caruur dhalay hooyo baan ahay laba caruur haysata adduunku wuu isbedelayaa haddii qof walba Soomaali maanta isku dayo inuu wax sameeyo oo community-gooda wax ku caawiyo oo isiraahdo waxaan jecelahay baan rabaa inaan dadkeega wax ku taro insha Allah waxaan noo hagaagaya wax badan baan noo hagaagaya maaha ceeb hadduu qofka Soomaali aqoonin maaha ceeb haddaad diintaada fahmaynin oo aad rabtay inaad sii baratid maaha ceeb haddaad dhaqankaagii ilowday maaha waxaa ceeb ah markaad diidid inaad wax fiican ku socotid dadku waxay u maleeyaan Soomaali qof markuu Soomaali yahay just afkiisa kaliya la fiirinayaa oo qofka Soomaali uu ku hadlaa qofka waxaad mu gashtaa qofka sida muu eeg yahay but Somali waxa uu yahay aniga for me waa wax wadnahaaga ku jira markaan Soomaaliya aaday dad badan baan la kulmay dad badan baan bartay meeshii aan ku dhashay baan soo arkay waxaan arkay dhalinyaro oo badda Little Beach iska ciyaaraysa oo farxad iyo nolol ku jiraan markaasaan is iri this is the kind markaasaan is iri waxan waa wax wanaag dadka inay arkaan adduunka oo dhan so af Soomaaliga in yar buu adag yahay dadka oo dhan waxaan ku iraahdaa hadii af Soomaali kaliya igu fiirisid waxaan sameynayo ma fahmaysid adduunka oo dhan hadda Soomaali badan ba ku soo koraya af Soomaali ma yaqaanaan si fiican kuma hadlaan waa dhalinyaro oo dhan oo laba generation hadaan sii wadno waa la iska ilaawayaa wadankoodii iyo meeshay ka yimaadeen so insha Allah integration TV wuxuu ku saabsan yahay sidee baan dhalinyaradan wax u barnaa sidee baan dadkii oo qurbo ku soo koray oo aniga kale ahaa oo qof weyn maanta ahay afki Soomaali si baranaysa and then also sidee baan dadka diintooda ku celinaa sidee dadka diinta wax fiican ka fahmaan insha Allah integration TV waa xarumayna hor si marayno in dhalinyaradan oo Soomaali meel walba joogaan inay la qabsadaan